أصحاب تايوان دي سلام أيام مركز دوني كاتشو تانا روتيو والعياري صور بعد من حكستينا من أرسنال من مانشستر يونايتد من رونالدو أو روراو يتوقع يكوكر بري كاريري يوحنا سوق هذا دونا شيء كود عيارو من سوق هذا دونا يدكنا أصحاب السكراب النص رجالك كل شيء نقول سؤال كروج رشيت كذا مسكين دري كريان أصحاب كذا عيارو جعل والبرنامج كنا وقارا رونتي أرسنال وعلى مدينه ما هي سكري وحويان ciyaarahan isku soo sugaya runtii si ma taqaan hal mar macamada u soo wadato runtii markaad ciyaartiin aad kaatay waxaan reeniyo qarmaad ku kala isku sugtaa waxaan arkay Ronaldo wacdareynay baan waxaan reeyay hal mar geed isku soo jumlay waxaan arkay hadda Manchester ciyaaraysa marka hal mar baan isku yara cimaamaday baan hal mar isku cumad baan islahay runtii laakiin Arsenal aan cumadina ma haysa karay nimankii caaw waxa tiraadeen Ken Egish Tottenham gool ay ku horumartay baa laba gool lagu bedelay Gunners ayaa muddo dheer kadib kuwa ka adkaatay runtii inkastoo goolkaas uu gool ahaa Allah Arsenal gool laga dhaliyaa anigu ciyaartoyna waan yaabay waa gool shuqul ah wax kala weeyaan something else weeyaan durbaab xilli ciyaareedkan goolka Busquets awal goolka sanadka goolka ugu fiican ee sanadku la qaadan doono malaha gool Ruusi dhashtay erg la meelabana goolka qaatay warkiisa weyna Arsenal maxaa dhiga sariiga ma lagu meelfaaris aan waxta waa yaabay ya wariyay ma falantahay niyo gool waa dhaafay warkiisa weyna ribona ayuu dhaliya goolka waa sida kan waa ribona ninka karo nin كريسمال اللي يجري وبرتقال بمسيد سميجري لكن نيك الله ما يلاح وين عادهين وقام مارادونا ويان وقام ميسي وكسو جري أرجنتين كم والله جول كوكا اللي هونتي أرسنال أسوق صار بالجو بدل صورة ضاع بالجو بدلين كان بالسوق اللي هونتي أو ميون حتى عيار تموسي جاي يعني كات كبل جري مركي سجي يسكول عن توبرها أرسنال يسكول عن هونتي ده بعد هذا اللي نقول عياري كذا كابتن كده ما تكاد اللي جلي روحه كيس واحد اللي ورياه أبويانو هذا عروني إسك عرو بالي رنتي أنا واسكب بقاي ساكن يا بالي ساكيسي راوجيسي أودجار كيسي وحزة وحلاقة خبر كريتيرني جيسي ورينو بس بوح كأرسنال مركبة جول ريبون لقدرين طول ربع أنت لقى صاري محل توماس بارتي أيو جابي صدق بيرانو حكما خبر كذا لويس وسكف يريني حتى جول هي وهو طاري الله جول بو هاريبونا نيكان عادي سويان هذا مرة ويد حتى يعني يوربيك أيو جول سيسو كلي كانوا دينت جناح وكره عليه لكن جول كان أو كان ويا جري وكان لي بنان كدينت جناح أبو ألعب سنة أقول لي أو ولد عركة وكلي جول كانوا نميت كانوا فانتاستيك بو هايو وجول رافي مالها جول كبرميليك بيشة صوص بيشة أنا كوكو ديتشرنو إسقى لسيتونا مالها جول حل عيارك كبرميليك هو في عن مالها كم بقارات دونا مالها جول كبسك سنة أوتر تمي دونا مالها جول كم رقادات دونا والريبونا وكيس ويناه ونكم عادي ويان هذا كور بقول فانتاستيك وسلا أول اليوم سلا أيوب اللي كنا لي لكن أرسنال بعد كاتمر كل كان جول اللي كذب أرسنال وعيار في بريجيني كي أودجار بأوبريجينوتيو لا تكيم هذه تيرني أودجار بريه هو كعصي هاي جول بعيار تنقطرنتي مرة الصولة تنتي نكى لما يجول كبريجيني كربوقاتي جانريس وحي شيء بنالتي أو أولين كلا كسرتها لما جول بيكون بديانوتي نورث لندن كو وريد يا نورث وريد أو عدان ويانو جانريس با ماشي يستحوي كروتي أرسنال لما ده جول بيكون أتكاتروتي لكن جول كبلا اللي ينكل يراهدو محل قدير قران أو يعني الدبس السعودي كذا هذا لا ويابي وحولي ما يواليسا أنا قبل يواليسا يعني جول فانتاستيك بوا وحتى قبل كان كعير عيار تغني قبل كمان كيس تاعي وهو جول فانتاستيكا وحمد يسأل يسكرين رغم هو شو الوريا ما يواليسا محيا الجول كسر لورد اللي ما عاد ما روحي ما كان روتي أرسنال ويات كانت روتي إن قصته أرسنال يات كانت ولي لكن على الورابي جرت أرسنال على الورابي يعني ولي بوسس كهوسوي جيران طبعات دي كمان صوب حيصورتي لكن يقول وين بيجي هذا كورة يكجاري روتي مريع وعرض روتي وعري ما بين التنوع عوال دقيقة إنجليز كمان كسبنا التوال وضع على أرتيتا مركا وش يقول يسوي جاري عيارة النورث لندن دربيكا ولا هو أمه قرية إنه كله هي وهاي مرة وان كريدي جوسي مريع ولبا ومركي يقول رئيس أرسنال توتنهام جراعي الشام يا كذب ولقد مدعي إن أرسنال لح عيارات إنه يقول أنك هذا توتنهام يا هذا عيارة كور الشام عيار أرسنال كمان وبعدين نمك الرياضة توتنهام عاو هدي أي جول ويله وحنا نقوله إن أرسنال لح عيار سعيدة أي جول كويد إسبورس ولقد نمدعي إن أرسنال لح عيار سعيدة يقول أنك هي كهاتو يعني أما يروح جول كجاري كويد إسبورس فهو جول شو جول رئيس أرسنال شن عيار كده يجاري يهوتي لقى سيتروتي ونبلتي كوفي عنه شنتي بنالتي لحدي بنالتي أرسنال طول بريمير أما أنتو أما لحدي رجعوا طول كبي هامبا لحظة بقول لي إنك كان من ذا كلام مرت الأود قد نال الأود خميس تلويد يوروبليك وحوها جول سوري أرسنال بلي وحوها نقضي نرويان كي وهوري تاريخ أرسنال جول لي ونقضي كديب هذا جول سوري حتى نورث لندن كو أيوة اللي رنتيو من عادي ما هنيك ولا جول سوري بالمليجا ولي ما تنقض جرا ونقضي عياريان كي أفراد تاريخ بريمير ليج رنتي ونقضي جول سوري بالمليجا كذا يكونوا كنورث لندن دربي أيوة نقضي رنتي
Partner Nicholas Partner baa loo todobadii gool sugur Premier League wuxuu ka dhigay darbi ka dhaliyay Maseka oo kale loo kulkan gool ka dhaliyay Torreira oo kulkan sidoo gool ka loo tumsdeedii markuu kor waa ninkii afraad ee gool sugur Premier League ka dhalinaya kulkan North London darbiga ah kul runtii aad u weyn mid kale runtii Tottenham way ceebeysan tahay maxay yeelay wali Arsene Wenger ayaa ku guul badan Arsene Wenger oo 3 sano kor ciyaar ka fariisay ayaa still kaga guul badan taariikhda Premier League intay kooxdan u gaartay Tottenham weligeed taariikhda Premier League waxay adkaatay 475 kulan ayay weligeed adkaatay Premier League waa guulaha waxaa ka badan Arsene Wenger intuu tababar u yahay Arsenal wuxuu adkaaday 476 gool halka Tottenham weligeed Premier League ay adkaatay 475 gool wuxuu leeyahay xataa Arsene Wenger oo 3 sano iska fadhiya xataa weli Arsene Wenger baa ka guul badan Premier League marka kooxda dhan ee Tottenham waxa ka guul badan leeyahay Arsene Wenger inta guul uu la gaaray kooxda Arsenal baa ka badan leeyahay runtii marka Tottenham marada ka dhacay wareey Jose Mourinho waa ciray ka soo baxnay mooyaane kuwan zero weeyaan ama iska magaciyo weynad ciyaaryahanno weyn haystaan laakiin uu galab bay yaxaanayaan ninka lagu zeedi koox ugu dambeysay weeyaan kuwa kan nasiibkaaga hadda Man City League ka shaxado cimad ay ku tahay runtii kuwan wax liba wax inkaara weeyaan runtii marka runtii Jose Mourinho guul daro ayaa ka soo gaaraysa kooxda Arsenal waa mar kale oo kale u fiirso Jose Mourinho asagu waa laada aad ku jecel kooxda Arsenal ciyaarta koor caawa weligeed Arsenal laba jeer bay ka badiyaan ya laba jeer bisbi Arsenal ka adkaadeen isaguna laba jeer buu Arsenal garaacay wan aad u dhibaatay Arsenal laakiin u fiirso hadda bariyahan sidoo Chelsea uu soo tagay kooxaha kale uu maamulayo Arsenal markay kaga hor yimaadaan iskama celin karo laakiin markuu Chelsea joogi jiray Arsenal way awoodi weysay Jose inay garaacdo maxay ku baslo ka dhigay kooxda meel ay ka martay Arsenal weysay Jose Mourinho weligiis wax guul dar kama soo gaarin Arsenal 12 ciyaarood Premier League isagoo taw wata kooxda Chelsea weligiis guul dar kama soo gaarin 12 ciyaarood oo Chelsea watay weligiis guul dar kama soo gaarin nimanka Arsenal ah laakiin markuu soo tagay Chelsea wuxuu yimaaday Manchester durba Arsenal ayaa la ku adkaatay 2-6 kadib Tottenham yimaaday 2-1 ayaa caaw lagu garaacay Spurs marka wuxuu leeyahay tan iyo Chelsea laba jeer ay guul dar ka soo gaartay leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal bal leeyahay ninkan Jose Mourinho marka waxa leeyahay runtii 12 ciyaar Premier League ee Chelsea wax guul dar ka soo gaarin kuwan Arsenal ah waliba Mikel Arteta waxa uu leeyahay hadda wuxuu haystaa guulo badan oo la mid ayuu haystaa inta Arsenal weligiis ku gaaray Jose Mourinho Wenger intuu Arsenal tababar u ahaa weligiisba hal jeer buu garaacay Jose Mourinho haddana Arteta still isagu wax badan aanu joogin ayuu still garaacay Mourinho intuu uu garaacay Wenger Mourinho oo hal ah ayuu Arteta garaacay Mourinho isagoo waa hal marka uu Wenger weligiis uu ku dhibay ninkan garaaco maxaa leedahay ninkan wuxuu yahay Mourinho kanuu sidii weeyaan isagoo hal jeer buu garaacay waana markii ugu horeysay Arteta waysa tababarni waysa ciyaaryahanimo intuu ka hor imaanay Jose Mourinho oo markii ugu horeeyay ka adkaanay way kuwa kan ahayd runtii marka waa ka runtii marka erag la meel wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee gool lariya ciyaarta walibana red card la siiyay ciyaar Premier League intuu yani gool lariya haddana red card la siiyay ciyaar Premier League tan iyo dabayor buu noqday 2012 marka Arsenal habeen qurux badan bay qaadatay cidii way adkaatay Spurs waa la garaacay marada la galay runtii mid kale waxaan arkayay iyana ninkii Cristiano Ronaldo ahaan arkay runtii oo habeenku qaatay odagu waa ku korburay baa kulay kooxda Cagliari habeenku barihi la soo dhaafay maradu ka dhacisay oo lacayni ilaahay odagu marada ka dhacday kabulo lagu hay odagu intuu qabtay uu Cagliari ku baasharay wuxuu ya idinka ay kacsateen u dulqaatay odagu yiri waan waalay perfect hadrig buu dhali madax kadib lug midig kadib lug bidix waana hadrigiisii 57 ee wayis kubadda cagta u dhalanaya Cristiano Ronaldo waliba ogow wayisa hadriga laba kamida Juventus ayuu Serie A u dhaliyay hadrig labada hadrig uu Serie A ka dhalin wuxuu ka dhaliyay isla kooxda tan ee Cagliari waa koox aad u jecel yahay marka Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay waa hadrigiisii u dhaqsiyaha badnaa uu ka dhalay waayisa hadriga wuxuu ku qaatay 32 daqiiqo ku qaatay ku dhaliyay hadrig habeenka kan aad buu cariisay runtii bariyaha dhan baa laga shakinay wuxuu leeyahay way ga shakinina halka hadrigiisii kan ka horeeyay isagu dhaqsi badnaa uu ahaa 25 markuu ka dhalinayay kooxda Espanyol wuxuu ugu dhaliyay 20 daqiiqo ugu dhaliyay hadriga ka marka Mr. Majoji maadaama uu dhaliyay hadrigiisii 57 waayisa bal isaga Messi hadrig badan Messi wuxuu dhaliyay waayisa 54 hadrig ayuu dhaliyay laakiin Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyay 57 hadrig marka Cristiano ayaa ka hadrig badan ninka kan Inter baan arkay runtii iyo guuleysanay runtii nimankan Serie A way sii dheereysanayaan runtii Hakimi iyo ninka la yiraahdo Lautaro iyo ninka la yiraahdo Sanchez bal arkay dabaldhigi fantastic ah ay garoonka ku caawinayeen markii Lukaku gool dhaliyay oo Inter laga bareejiyo Lautaro meel ka soo baxay Inter laba gool ku adkaatay runtii Anthony Conte sanadkan wuxuu soo arkaan inuu Serie A u qaado u socdaayo marka Inter ciidamadiidu sanadkan lama haysan karo midda kale Manchester baan arkay runtii caawa iyana halkuu gool ku baxsatay oo halkooba isaga baxsatay isagu baan gool ahaa Manchester runtii 13 ciyaarood bay hadda ambitiin waliba still banaanka lagama badin karo waa kooxda kaliya xil ciyaareedka Yurub ee aan banaanka looga soo barin wayaan kuwa kan waliba West Ham dhamaantii midkoodii ciyaar soo Premier League oo goolkooda laga dhaliyaaba
West Ham loogana dhaliya Old Trafford. West Ham waa laga wada badanayay. West Ham mar dambe laga baxsaday habeenka runtiyo xilli Man City lein arkuwan ya khaybar jamay galan xataa ay lahaayeen Manchester waa diiday warkaas waliba Manchester United ayaa markii ugu horeysay kuwan horay gadaal u martay West Ham markii ugu horeysay tan 2004 markaasna David Moyes ayaa Manchester watay West Ham horay gadaal u mareen haddana Moyes oo watay West Ham ay Manchester horay gadaal u martay marka Manchester iyo West Ham horay gadaal u martay ciyaareedku labada jeer ay ka badisay Premier League mar saddex xal ugu adkaadeen marna hal ugu adkaadeen waa markii ugu horeysay iyo 2013 mar runtii waa kaayo Ronaldo cimadiisa lama haysan karo odagu waa madax degsaday wararkan waa iska qaaday runtiyo wuxuuna muujin u leeyahay in uu yahay ninkii qatarta badnaa wuxuu leeyahay waran waa iga shakina Arsenal cimadiisa lama haysan karo inkastoo Ali Warabi joogto yani kaalmaha hoose wali ay City joogaan laakiin lama isoo cimadiisa lama haysan karo goolkiisaan alla wax kala haya goolkaas wax kala uu ahaa runtiyo halka runtii ciidamadooda aan haysan karin nimanka Gunners iyo inta uu hogaanku Serie A qabsado ciyaari waa naga inta nabadgelyo